محمد حسين روبل رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية يوحى وحفيز كيسا كلا كلا ما يقود إذا قيمانتا حالة ديگان دور الشد اللي باد إمام القشوب اللاري قرب هاري كواسو وكاديق استيور بحين كسابسن سعودة الكودية اي كتاقين مقالة كسماية اي قرشاة سفر كاه قود دو وكتاق ايو مقالة قرب هاري سيوضة الشياء ولسو يشان قيبها كلا دواني بلشداء حبنا كلا دواني قدي دو وهركا عيي قدوميها قدي دا سيايا وحاي ريز الوزارة سيفا فاسانو قوار بيحيان وحيابيها يكلا سو كل مين مقالة دا كسما ايو وحانا سيدو كلا ايوشي قر ريز الوزارة محمد حسين روبلاي نسي قطا دير ايو سو ورستين حبنيه كتير سنا ديگا ندا توب لان غارهان غر بحار ريكو سونا كسما ايو كو واسو وحلقا ويدي قاب كاي سورة قلكو نغن كرتو سيدي هال كاسي دورشو ايو غد علاهيد وحينا دمانتو ديسكورها عين انكلي اللو باهن يهي ان لقيمة اي حالة دا وامنكو قبل كقدو روحا وقد ديگين قد دينا اي تغان مقالة دا غر بحار ريه قبل كقدو وحانا ورر كقاري شيك يعني سو نغد كودا ايو كلان كاي لا ياشي ريز الوزارة محمد حسين روبل باو يهي ميدا كسامين ايان لا تشيك لدوان سيدي اي اتق لهايين مقالة دا سي ما داما ايسان سورة قلا هين ان قيمان تو دبودو الا اي انت لا تغي يو مقالة دا غر بحار ريه قبل كقدو garbahaare waxa yaala 16 kursi oo ka tirsan kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo la isku mari lahayay gudida ayaa maalin ka hor Muqdisho ku soo laabtay kadib safar maalmo qaatay oo ay ku tageen magaalada Kismaayo oo ay kula kulmeen mas'uuliyiin oo horkacay madaxweyne Axmed Madobe ku xigeenkiisa siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gado waxay sheegeen xubnaha gudidaasi inay xog ururin ballaaran keeneen iyagoo maalmaha soo socda cadeeyay in aysan ka noqon doonin aadista safarkooda magaalada garbahaare si ay u arkaan rabitaanka bulshadaasi si kastaba ha ahaatee kuraasani ayaa ah in la isku mari waayay isla markaana dhowr jeer dhinacyo kala duwan laga eegay waxaana xusid mudan in warmurtiyeed sabtidii la soo saaray oo ka soo baxay maamulka iyo qaybaha kale ee bulshada ay ku cadeeyeen in guud ahaanba gudidan uu xil saaray qiimeynta doorashada aysan ahayn kuwa tegi kara magaalada garbahaare isla markaana aan looga baahnayn halkaasi sida ay sheegeen isqabqabsiga doorashooyinka ee kuraasta yaala deegaan doorashooyinka labaad ma ahan mid ku cusub marka la eego socodka doorashooyinka waqti dheer khilaaf adag ayaa ka taagnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ugu dambeyntiisa hoggaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa ku guuleystay wuxuuna hal mar sidoo kale qabtay doorashada 16kii kursi ee yaalay magaalada labaad oo ahayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sidoo kale qaar ka mid ah deegaanada kale ee dowlad goboleedyada sida Baladweyne waxaa iyadana ka taagnaa khilaaf forle oo la dhaxeeya arrimaha kuraasta balse ugu dambeyntii xal ayaa loo helay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobley iyo xubnaha kale ee la shaqeynaya ayaa ku hanweyn helidda wadada saxda ah ee loo marayo maareynta kuraasta taala magaalada Garbahaare ee gobolka Gado waxaana dadka falanqeeya siyaasadu ay sheegayaan in loo baahan yahay in laga fikiro socodka waqtiga maadaama xilligii ay qabsadeen xubnaha golaha wadatashiga qaranku ay ka harsan yihiin maalmo kooban Idaar Usmaagne wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV magaalada Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargeys ama xidig 2 eber 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland